السلام عليكم داوودي يالكو سو دوواده برنامج كني دبلوماسي وينو كو ايغينو وخي كدعه غودها دلك يوكرين مانتو يهد مانتي 208 اتاني ماركي دلك هولغلكا او كبلاوي روشكو داوودي يال سواشه ني دبلوماسي ده مالنمدي شل جوابتهد وخي نوقنيسا علنكي اوغو ريي لا اساسي لها تن شقينايو دولد ليدهي وا علنكا دلك دنمارك علنكا ايا لا اساسي سنادكو ماركو اها 2019kii 2019kiina waa uu 800 sano jirsaday calanka ayaa dawladda Denmark markeedii ugu horeysay calan qaran u aqoonsatay sanadku markuu ahaa 1625kii 1784kiina waxa loo aqoonsaday inuu yahay calan ganacsi 1824kiina waxa loo aqoonsaday in loo adeegsado calan military 1814kiina waxay dawladdaas u aqoonsatay in si gaar ah loo isticmaali karo xilliyada hore calamada ayaa loo kala isticmaali jiray qaabab dawladeed dagaal ganacsi doonyaha la suro iyo qaabab kale oo badan su'aashaana diblomaasiyadeed ee maalinimada maantaana waxay noqonaysaa daawade dalkee curiyay calamada yar oo jibka ah oo ku taala dhanka dambe baasaboorada waa calamada isha u eeg ee la yiraahdo elektroniga baasaboorka fadlan jawaabta nagula wadaa commentiga mahadsanid ciidamada ukrainiyiinta waxay sheeganayaan weli inay guulo isdaba joog ka soo hoyayaan gobolka ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi Kharkiv waxayna sheegeen ciidamadoodu haatan inay ku dhow yihiin webiga Oskil webigaas daantis ee galbeed ayaa indhowaalaba waxa isku urursanayay ciidamadii Ruushka ayaa dib ugu gurtay gobolkaas taliyaha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka General Mark Milley oo ka hadlaya xira ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Poland waxa uu sheegay waqti xaadirkan ciidamada Ruushku inaanay wax awood ku lahayn gudaha dalka Ukraine. Waa generaalkii ugu sarreeya military ee hadalladan ay ka soo yeeraan xilliyadii hore si hadallada noocan oo kale ah waa kuwa ay ka sinaayeen madaxda reer galbeedka ahi. Sidoo kale wakaaladaha warfaafinta kala duwan ee dowladaha reer galbeedka waxay faafinayaan ilaa iyo maalinimadii shalay in dowladda Ruushka ay raadinayso askar gaar ah uga dagaalama gudaha dalka Ukraine. Waxaana sheegay dawladda Ruushku inay ula diyaartahay askar walba u dagaalamaya $3,000 bishii. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay iska difaaceen 3 weerar oo ciidamada Ruushka ka soo qaadeen gobolada Kharkiv iyo Kharkiv. Waxa uu sheegay weerar inuu kaga yimid galbeedka gobolka Kharkiv, halka 2 weerarna ay ciidamada Ruushka ka soo qaadeen bariga iyo koonfurta gobolka Kharkiv. Dhammaantoodna waxay sheegteen Ukrainiyiintu inay iska caabiyeen. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inaanay ciidamadoodu joojin doonin duulaamada ay ku doonayeen inay dalkooda gabi ahaanba gacantooda dib ugu soo celiyaan. Dhawaantan ayaa ahayd markii dowladda Ruushka madaxweynaheeda Vladimir Putin uu uga digay Ukrainiyiintaasu inay weeraradan sii wadaan. Waxa uu madaxweynaha Ruushku xilligaas uga digay dowladda Ukraine ciidamadeeda uu sii badiyo weeraradan inay meesha ka saarayso dulqaadka ciidamada Ruushka ah. Ra'iisul wasaaraha Kanada oo isagu xilligan ku sugan dalka Ingiriiska kana qayb gelaya askii boqoradda Ingiriiska waxa uu sheegay ciidamada Ruushka xasuuqa ay ka geysteen bariga dalkaas gaar ahaan gobolka Kharkiv inuu yahay mid muuqda loona baahan yahay in lagula xisaabtamo dowladdaas. Madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu mar labaad uga digay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin inuu isticmaalo hubka wax gumaada nukliyeerka ah. Waxa uu sheegay xilligan dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeda gabi ahaanba inay yihiin kuwa caraysan maadaama ay yihiin kuwa laga guuleystay dagaaladii 7-daadyadan dambe. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Australiana waxa uu sheegay inaan dowladdiisu marnaba aanay mamnuucin dadka dalxiisayaasha u dhashay dalka Ruushka inay soo galaan dalka. Qaramada midoobay ayaa gabi ahaanteedba waxaa hareeyay doodda dalka Ukraine iyo saboolnimada adduunka ku sii fidaysa. Horeba qaramada midoobay sanadkan waxaa loogu ballansanaa in lagaga hadlo saboolnimada adduunka ku sii saaidaysa, balse dowladaha reer galbeedka waxay ka soo horumariyeen arrinta dalka Ukraine oo ay taageero ku raadinayaan. Alla Bugajeva oo ah heesaa caanay u dhalatay dalka Ruushka ayaa markeedii ugu horreysay ku tilmaantay duulaanka ciidamadeedu ku qaadeen dalka Ukraine inuu ahaa mid khalad ah. Waxaana sheegtay siyaasadda madaxweyne Vladimir Putin inay dadka Ruushka abhor ku ridayso, askarta Ruushka aanay yihiin kuwa ku dhimanaya dagaal macno la'aan ah. Haweeneydan ayaa weligeed badhalilaysay madaxweyne Putin iyo siyaasadiisa. Dagaalkan Ukraine xilligii uu bilowdana waxay u carartay maamulka Yuhuudda xoog ku dhisan
xilli dambeysa waa soo noqotay waxayna sheegtay inay dalka ruushka u timid inay ka nadiifiso siyaasad xumada Vladimir Putin. Haweeneydan ayaa 47 jir magac weynna ku leh dadka ruushka ah iyo weliba kuwii ka horreeyay Sofiyeetiga, waxayna ku guulaysatay bilado badan oo caalami ah intii ay ku jirtay fankeeda, waana mid weli ku sii jirta fankii iyo heesihii. Madaxweyne Joe Bidenka dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu si adag uga digay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu wax gargaara u fidiyo dowladda ruushka. Waxa uu sheegay madaxweyne Biden bishii labaad inay kulmeen madaxweynaha dalka Shiinaha, xilligaasna uu uga digay haddii dowladda Shiinuhu isku daydo in ay jebiso cunaqabateynta dowladaha reer galbeedka ay saareen dalka ruushka, aanay dowladda Shiinuhu sii heli doonin maalgashi ka yimaada dowladaha reer galbeedka ah. Ugu dambeyntii waxa uu maalinimadii Axad ahayd isagoo warbaahinta Maraykanka la hadlayay sheegay madaxweyne Biden in go'aanka arrintaas uu yaalla madaxweynaha Shiinaha haddiise uu doorto inuu dowladda ruushka caawiyo, gebi ahaanba ay meesha ka baxayso hantigashadka dadka Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku sameeyeen gudaha dalka. Afhayeenka aqalka kriminaalka looga arrimiyo dalka ruushka Dmitri Baskov waxa uu meesha ka saaray gebi ahaanba inay jiraan wax la yidhaahdo xabaalo wadareedyo ay Ukraaniyiintu ku heleen gobolka Kharkiyev, ciidamada ruushkana intay halkaa ku sugnaayeen aanay hal qof oo Ukraaniya ku dilin, balse ay ahaayeen kuwo u tegay halkaa inayba ku xoreeyaan dowladda fadhiidka ah ee Kiyev ku sugan. Dowladda ruushka wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay maxaabiis isdhaafsadaan dowladda Maraykanka, balse waxay wasaaradda arrimaha dibadda ruushka ku eedaysay dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaraddeeda magaalada Moscow, inay tahay mid fadhiido aan waxba qabanayn marka laga reebo inay caan ku tahay hadalladii afka aan dhaafsiisnayn ee dowladaha reer galbeedka ah. Haweene u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ruushka waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay afka un ka tiri waxaanu doonaynaa inaynu maxaabiis isdhaafsanno, balse ilaa iyo haatan aanay habkii iyo habraacii diblomaasiyadeeda waddada loo mari lahaa soo bandhigin. Horey dowladda ruushka waxay Maraykanka ugu sheegtay haddiiba uu danaynayo inay maxaabiis kala beddeshaan inuu soo maro waddadii diblomaasiyadeeda horey loo yaqaanay, waddadaasuna waxay ahayd in dowladda Maraykanku ay soo marto dalka Turkiga iyo Erdogan oo u kala bedeli jiray maxaabiista. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska oo iyadu tan iyo maalintii uu dagaalka Ukraine bilowday si aad u cambaaranaysay dowladda ruushka waxay sheegtay in 27 la soo dhaafay ruushku waayey 10 diyaaradihiisa dagaalka ee casriga ah. Diyaaradahaas ayay sheegeen inay soo rideen ciidamada kala duwan ee Ukraaniyiintu, balse warbixintan ayaanay gebigeedaba sheegan ciidamada Ukraaniyiinta ay dowladda Ingiriisku guushaasaysay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ayaa horeba dhowr jeer dowladda ruushka ugu eedaysay inay dacaayada ka fidinayso. Dowladaha reer galbeedka oo dhammi waxay wadnaha farta kaga hayeen xilliga uu imanayo duulaankii ugu dambeeyey ee ciidamada ruushka ahi ay ku qaban lahaayeen gebi ahaanba Ukraine. Waxaan shaki ku jirin inay dowladda ruushku tahay libaax dhaawacan waqti xaadirkan sumcaddeedi heer caalamina ay wax gaareen, inkastoo guulahan Ukraaniyiintu ay sheeganayaan aanay ahayn wax la oran karo guulo, haddana dowladda ruushka waxa looga fadhiyaa haatan inay qaado duulaan cir iyo dhul iyo badba ah. Duulaankan ayay dowladda Ukraine iyo dowladaha reer galbeedkuba wadnaha farta kaga hayaan, waxayna og yihiin inuu imanayo, balse dadii uga falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka ruushka iyo gaar ahaan istaraatiijiyadda Vladimir Putin waxay isku hayaan in duulaankaasu imanayo bishan inta aynu ku jirno iyo inuu Vladimir Putin la sugayo xilli qaboobaadka uu og yahay in ruushku ay guulaystaan. Hase ahaatee waxaa la wada og yahay ciidamada ruushka inay duulaan weyn soo qaadayaan. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa wixii xogaa aynu ka soo ururinay gudaha dalka Ukraine. Maanta ay ahayd maalintii 208-aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku. Dabcan wixii xogaa ku soo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiitingeli qaali oo adiga kaa timi. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdana daawo waa mid hore kuu dhaafay ku xirnaada kanaalka Mahadsanidin.